horta waa maansan tahay hadal badan aad dhihi rabay iyo mid aad dhihi rabin buu iga dhexsiisa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii meel walba joogtaan waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan fiidnimo wanaagsan maqribnimo wanaagsan wax kastoo idiin tahay wanaagsan aad baa u mahadsan tihiin asxaabteyda waan idin jeclahay sida wacan oo ii dhiirigelisaa mar kasta inaan idin sheego amase idin ku soo celceliyi kama daalo soo maanta barnaamij idin wadaa barnaamijka idin wado horta marka hore intaan ka horgelinmo yaa ila joogo maanta muniir aa ila joogo inta idin salaam horta adiyaada u mahadsan tihiin asxaabta juuliya wanaagsan tihiin sida sharafta badan aa ugu xiran tihiin iyo kor aa wadaan haddee qoftaan kor usii qaada waxaa sameynaysaan dad badanoo istaahiliin ba waa qaadqaadeene hadda qoftaan qaada laakiin inta aadan barnaamijka u galin waxaa ku weydiinaa lacag badanaa soo qaadatay hagbadaa kuu soo gooday ma waxiisiis shaqaa kuma qneeda shaqaaleeda ganacsiga ku jirtay ma waxiisi walaalo ganacsi saas u weyn ma ahaan wax badan adaa heli lahaa maanta meeshaan misla istaagsanaa lelaani adiga mareykankayga arki leede horta julia waa ku dhawaa barnaamijkaaga fikir fiicanna waa iila imaatay maasha allah gabadhaan walaasheen waa gabra dadaalaysa weliba xilligan hadda ujeed waa xilligaa dhafarsanahay xalay lama dhicin anaa ku qasba wallaahi maadaama qofkii wax saxan uu wato adiga inaad garabkiisa ka maqnaati lama rabo anoo dhafarsana kuu taagane bal amuuraha ilaahay ha sahlan sooday tigray iyo waxbaa kaa maqlay horta maalmahan sidaa arkaysa bulshada social media gabdhaha dhan way kacsan yihiin ya ololaha ka socdo dagaalka ka socdo rafaadka ka socdo maleyn kartid soo ani waa fikiray maxaa dhaha dad badan wiilala arkay dhahaay tigraya guursanlaha tigraya yeelilaha ka dhacwa yeelilaha soo barnaamijkaa maxaa ugu soo magac daray gabdhaha tigreega ma guursan laheed wuxuuna noqon doonaa barnaamij tixana ah ma aha barnaamij hal qof ku ekaan doono hal mida kale waa idin sheegayaa qofkaa rabtiin in niila soo qabto commentiga oo kusoo qori kartaan horta waa maansan tahay horta adiga waxaaga waxaa waay waa rafyaannimo horta qalbiga siiu rabaa maya wallaahi ahmiyadda aan ka leenahay ahmiyadda wiilasha soomaaliyeed xagga gabdhaha soomaaliyeed ahmiyadda aan ka leenahay inaa ogaanaa rabnaa dee waa in loo shaaciyaa dee of course okay horta qalbiga siiu rabaa siduu qalbiga rabo lama sheegi karo gabdhaa digraya rabiya qalbiga ani ma dhihin ani ahay horta qalbiga siiu rabaa qalbiga siduu rabaa hadii la sheegana khataato badanaa meesha ka dhici doonto horta ani barnaamijkaas waa ka hadlay snapchatka uga hadlay horta videoga soo daawada waa kan video yar oo snapchatka soo dhigaa jiray barnaamijkaas ka hadlaya nala daawada horta markaa intaas uga soo gudubna videoga ani horta gabdhaha soomaalidaa taageersanaa adigoo gabar soomaaliya oo joogaas iyo quruxdaas iyo jamaalkaas ilaahay siiyey diin ku dhaqan abi isr meela ku abtirsata haysato adigoo ujeeda maa gabar tigray iyo xabashii meel laga keenay aa dooran lahayd xabashi waaye dee maxaa guli gaalama maxaa laan wa xabashi iga galaban muslimnimadooda ma barabadee ana hadda ma dooranayn ani waa iweydiisaa ka jawaabo okay ma dooran lahayd fikirkaa kuu macburinaay fikirkaaga slim waaye waan u baahannahay fikirkaaga inaa ogaano sababta aa u furawa barnaamijkan dad wadaaga eh hadla marka ani horta waxaa dooran lahaa gabar soomaali sababada ay weydiinaysadna ani waa baxna maxaa waa ku weydiina haddaa idhahad gabar soomaaliya dooranaa sababta ku dooranaysatigre haddaa dooratidne sababta aa ku doorata weydi haddaa diidin sababta aa ku diida of course wax asab la-aanaha ma jirta adduunka maha bahasha afka feed gacanta aa geliya horta meeshan waxaa is ag yaallo oo hadda adi aa issoo ag dhigtay toorto iyo cambuula is soo ag dhigtay ma fahad inkastoo dadka qaar cambuulada ay ka jecelyihiin toortada favorit foodkooda ay yihiin hadaanka koowe cidda hore uma galeena laakiin adi kuma fogaaneyd maya waxaa issoo ag dhigtay toortii cambuulo horta gabdheen waa toorto maasha allah dadaa sugaya tigreega toortee sugaya raalli noqba gabdheen waa toorto qanjo qanjana oo horta gabdheen waxaa ku doortay kow waxaa ka mid ah guri markii isla dhisaya qof ku fahmaya oo kuga luuqada oo ku fahmaya qof hadda kaalay iyo bax iyo fadhiiso iyo hoo hoo ii keen cunugiriis miya waa markaa qof hadda cunugiriis hoo ii keen baraysid dhibkeeda leedahay xataa haddii af soomaali taqaani ada abayraalli ah haddii af soomaali taqaani xataa ani baddaadan ku jiri oo tigreena aa tahay
marka meesha lagu soo gudbo gabdheena waxaa ku doortay waa dadku fahmaayo nolosha iyo hadalka kugu fahmaayo waxaan keen iyo waxaan qabo iyo jooji iyo wadno isku fahmaysay taasaa ku doortay marka dad kuwaan kale way shidan yihiin gabdheena way shidan yihiin naftirkooda laakiin xijaabka hoostiisa ku shidan yihiin marka idinka waxa qaawan aad arkaysiin dhalinyaro badan oo waxaa jirto xataa barnaamijyo lasoo bandhigayo gabar maxay u saaran tahay shaashada sawir uu soo saarta micnaheedu jirkaas fiidan iyo waxaas wax indhaha rabta waay laakiin anaga xaaraanaynagiyin dad muslimaanahay marka gabdheenaba haddii aadan arkin shidnaantooda insha allah guurso kadib waa arki doontaa xijaabka hoostiisa ka shidan doontaa okay gabadha tikreega hadda maadaama aadan dooranin oo gabdhaha soomaali aad doorta gabadha tikreega hadda aadan dooranin maxaa ku dooran lahayn waxyaabaha aadan ku dooran lahayn gabadha tikreega walaali waxaan fagitaan waay qof tikreegana misida iisoo qorqoreyso gabdhe soo aada qaba ku jirtaa marka walaal qabada kasoo bixina kaasoo bixiya meesha uu istaagsanahay okay dhib ma lahan horta waa mahadsan tahay fikirkeyga maadaama ay siisay gabdhaha waxaa ku diiday waa kuu sheegay horta maanta badeeca banaan taalo qof oo rabo male qof walba wixiisa si khaas u ahaadaan hadda maanta faarax iyo jaamac iyo isxaaq iyo hadday kor ka arkayan qofteeda oo qofteedu sii lulanaysa ama soo lulanaysa manigi maxaa meesha ii yaalaa marka neerva igu kici doona iga daaha sababta u jecelyihiinmaale xijaabka dee haa ana waa sababta udhaha gabdheena xijaabka hoostiisa ka shidayiin marka adi guurso guri la tag adaa arki doona gabdheena siday u shidayiin iyo siday u macaanbadiyiin iyo siday u qurux badanyihiin ugu yaraan tinta xataa waa elizabeth aad baa umaadsantaa munin labadaa xaba oo timaadigaa iska jirta iskaga dulqaati jilcisa yaaladee adunku waa la hormaray qurux aana samaysan kara adunku ma jiro okay bil walba inay jilcisa gadato ayso bil walba maxay tahay halmar xataa kareem waxaa jira halmar la mariyaayo oo dib dambe lagu laabo okay lix ani saa fahma adiga su-aala ku wadiya tikreeg aad doorinaysa tikreeg dib walaas inay leeyihi umalaysaa hadde ukaadi waxba guusaya waxyaabaha ku diiday ka mid tahay qoftan tigreege lixdii bilba waxay u baahan tahay hal caagoo adi kharash baa lagu gelina hoosa marka haddii toddoba sano aa qabo adi lix ku dhufo bal cont waa xisaab dheeraa soo baxaysa ma jeli jiri badan okay dadka wilish soomaaliyeed oo dhahayaan gabdha soomaali anigu joogri gabdha tikreega dooran lahayn maxaa ka dhahaysa waa kuwaas horaa ula hadlay war hana ceebeynina mamaan gabdheheena horta annagay dhib nagu qabaan markii la dhaho dabeecad ahaan markii la dhaho dhaqan ahaan annagiina fahmi la-yihiin oo dagaal iyo buuq naga soo horeeya marka ajaanibtaan ugu ceebeynina lagu yaryarna waa leenahay soomaalida oo waxba ma taran in nala dhaho nala soo dhaho marabne bal gabdheheena iyagaana xuxumaystaane iyagaa la joognaa aad aa umahadsan tahay barnaamijkeena intaana kusoo gabagabeynaynaa munin had iyo nabo walaa waxaa leeyahay horta ani hadal aan rabo roob aynu soo dhib ma lahan roobka sidiisa u gali doonaa naagu dhaxan ma qabatay meesha aad itaagnaa jaakadiida naag dhaxan ma qabata camala horta waa mahadsan tahay hadal badan aad dhihi rabay iyo midaad dhihi rabin buu iga dhexsiisa maadaam munir hadda maanta barnaamijka adaa kugu furay soo asxaabta inta iga daawanayso qofka aa rabtiin inay lasoo qabto oo ogaatiin fikirkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jiro asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka aniga waxaa dhahay dhan waa ku qanacsanahay aad baa umahadsan tahay